xafladagu maamuusay maalmaha xorriyadda dalkeena gaar ahaan 26 sano guuradii kasoo wareegatay madaxbanaanideenna ayaa xalay lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka midowga ardada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin oo horkacay safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ambasta Jaamacaydiid madax ka socotay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkan Turkiga boqolaal shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiin kasoo jeeda dalkeena iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladdaasi. munaasabadda intii ay socotay waxaa halkaas lagu soo bandhigay fantasiyo iyo khudbado dhamaan ka turjumay weynaynta maalintan iyo raadinta midnimada ummada Soomaaliyeed. ugu horeyntii barnaamijka waxaa daafur gudoomiyaha qabanqaabada xafladda mudane Cumar Maxamed Cali oo halkaasi ku soo bandhigay ujeeddada ay u qabteen kulankan isla markaana soo dhaweeyey martidii lagu casuumay xafladda. waxaan aad u soo weynayaa safiirkeena safaaradda Soomaaliya, safiir ku-xigeenka, gudoomiyaha jaaliyadda, marti sharafta kale qiimaha badan ee kasoo qayb gashay. waxaa halkan u soo istaagay inaan xasuusiyo inii sheego barnaamijkan qiimaha badan leh. aad arkaysaa waxaa kasoo shaqeeyay arday gaaraysa 15 arday ka badan, waxay ka shaqeynayeen muddo ka badan 15 arday. waxaan idin ka codsanaynaa ardaydaas juhdigooda iyo dadaalkooda inuusan meel cidla uusan naqanin oo aad u aamusaan u fadhiisataan. maanta waxaan la joogtay marti sharaf ka duwan marti sharafyadii hore noo imaan jirtay. sawir qurxan, qof walba meesha uu fadhiyo wuxuu yahay safiir matalay dalka Soomaaliya. waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qof walba oo meeshaan fadhiyo, qof yar, qof weyn, qof dhexdhexaad ah, waxa uu leeyahay barnaamij loogu talagalay inuu ku damaashaado. si waxaan idinka codsanaynaa qof walba inuu ixtiraamo qofka kale, la dhegaysto khudbadaha, buuqa la yareeyo. waxaa meeshaan ku jiro wejiga iyo sawirka ka bixileen dalkeena Soomaaliya. waxaa kaloo meesha ku jiro
dadaalkii iyo juhdigii tirada badnaa ay bixiyeen arday imtixaan ka soo bixin qaarkood imtixaan ay lahaayeen xaqiiqatan waxaan ku codsanaynaa waa ku maasantiin waana maasantiin salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh dankooda gudoonka sare ee golaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ugu horeeyay mudane Shacraawi gudoomiyaha guud ee ururka ardayda Soomaaliyeed iyo mudane Zakariya Xasan oo ah gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Tani Ankara ayaa halkaasii ku soo dhaweeyay ka soo qaybgalayaasha xafladda iyagoo dhankooda ku dheeraaday ka hadalka iyo weynaynta maalmaha xurriyadda ee dalkeena farada ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara hooyooyinka iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Ankara ee salaam kadib waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ee mahadcelin qaas ah ugu diro gudigii iyo gudoomiyihii qaban qaabada xafladda iyo gudigiisa oo waqti badan iyo waqti badan geliyay nidaamka quruxda badan iyo xafladda quruxda badan inaan halkan isku kulanno ee xafladan oo tahay sanad guuridii 62aad ee munaasabadda Kowda Luulyo kaaso ku asteesan maalintii xurriyadda gobolada Koonfureed ay ka qaateen gumeysigii ee labada gobolna ay wada midoobeen ahaantii farxad weyn ayay ii tahay inaan caawisi wadajir ah halkan iskugu imaano sidaan ugu dabaaldegno munaasabadda Kowda Luulyo iyadoo labada ogyahay inay tahay maalin aad ummadda Soomaaliyeed oo ugu wada weyn mudanna in la xuso sanad walba maalinkan oo kale kasoo waxaa rabaa inaan halkan ka sheego annaga haddii aan nahay dal madax banaan dhul ahaana lehna calan iyo dowlad meena laakiin micnaha saxda ah xorriyadda waa inay dadka iyo dadkeenaba ka xor ay ka yihiin gaajada iyo jahliga balse nasiib daro saa annaga dhan wada ognahay 2016 ugu dambeeyey aan xor ahay dalka waxaa haysta fakhri iyo baahi baaxad weyne aan weli ka soo qabsanay iyadoo weli taas ay sii dheertahay dowlad xumo ama dowlad tabarteeda liidata balse insha allah waxaan rajaynayaa generationkeena cusub oo maanta halkan wada fadhiya inaan u noqono kuwii wax ka bedeli lahaa nidaamkaasna nidaam fiican ka dhigi lahaa insha allah inkasna aan u noqono kuwii generationkii ama jiilkii laga dambeeyey sidaan u wada noqono ama ugu dhisno wada fiican iyo mustaqbal wanaagsan ugu dambeeya anigoo ku hadlaya magaca ururka ardayda Ankara ee Soomaaliya waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qaybgashay xafladan ama munaasabadan quruxda badan waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo qaas ahaan kuwa ku nool magaalada Ankara xilliga lagu jiro awgeeda in mar walba laisgarab qabsado lana isku dugnaado midba midka kaleeta oo garabkiisu noqdo waa maasantahay asalaamu calaykum Soomaali ha noolaato بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لما تلو إن سلامي قف والباء منصبك إمغع وميشان قف الديو وحيد الله يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب الحرجين وادا شيل لكن عاو وحبضن وصوهر مرسنين قدال وحبضن النوت جيرو قيبتي ير إبرتكول كالقاري فضلا إنتان ير أدو القادن أدو ما سنتين qudbadeeda inta yar hadda dhex galo waxa raba maanta inaa u hambalyeeyo ummada Soomaaliyeed maadaama ay ku aadan tahay maalinkii gobolada Koonfureed ay qaateen xurnimada aan midownay gobolada Waqooyi aan midownay waxa leeyahay Ilaahay naga dhigo kuwii awyaasheen wadadooda raaca intaas kadib hadda kaga tago waxa raba inaa halkan asxaabteeda dhamaan inta ardayda ah anoo magaciina ku hadlayo idiin sheegayna dhammaantiin idinku faano sababtoo ah maanta waxa meeshan ka sameeyseen saa u maamusheen waxaa jirta maalmaha waa ogtihiin fikrado badan oo ahayd 26-ka juun iyo 1-da Julaayo inay yihiin maxaa la dhahaa fisqi ama dambi inay yihiin dad badan oo sheeganaya jir soomaa maanta taa beddelkeed maxaa loogu beddelay ikalkoolikaalihuno ayaa u maasantiin
انتي هاي حفلة سعوتي وحا مدشا لوسو بان دي ايقايا عيارو كترجو ماي رقن كينا سو بان ايو سيدو كلا روايدا وعي قرين لها كواسا او اي بلشدو سيوين اولا دعين dhaxbaxay dalbaanu xadareynaya dhaadi kala waxaan lahaa
inay maru dhagar qabaha dhulkeenna ka ceyriyaa rag baa dhaarada gu maray dhaadii kale waxaan lahaa rag baa cabsi dheer u galay rag baa dhiiggoodii qubay rag baa dhuuxoodii shumay rag baa dhintayoo nafua dhaadii kale waxaan lahaa rag baa dhuuxoodii qubay rag baa dhiiggoodii shumay rag baa dhintayoo nafua aan kuu sii karaa dhiigee sheekh xasan oo noo dhintii oo saydkii dhalintii weelisay ee koonfidiigiisa qubay waxdara adag bay dhigeen dhaadii kale waxaan lahaa aan kuu sii karaa dhiigee 13 dhalin swaa ila dhihi jirana dagaal uu dhiigu guban dharaar qurabay galeen dhaadii kale waxaan lahaa dadaal dhababay baxsheen dadaal dhababay baxsheen dhibii aadi may muteen wuxuu muddo dagaag raqmo dadaal dhababay baxsheen dhibii aadi may muteen wuxuu muddo dhagar qabaha dhabbaha oodaha u dhigay rag ba rabbaa dhabar ooda galay dhaadii kale waxaan lahaa caw oo kalabay xurnima dhulkeenna ka curatay oo cawaalana naga dhex suray dhaadii kale waxaan lahaa shahiidiintii dhintii oo dhammaan halgamaayadii rabbow jannadii dhexgee dhaadii kale waxaan lahaa shahiidiintii dhintii oo rabbow halgamaayadii rabbow jannadii dhexgee dhaadii kale waxaan lahaa dhammaan soomaaliyeey cawaalo ma dhowrannaa cadowgu ka dhicinnaa dhiigeennii ma u shubnaa dhammaan soomaaliyeey cawaalo ma dhowrannaa cadow ma ka dhici karnaa dhiigeennu ma u shubnaa dhaadii kale waxaan lahaa cawaalow haddaanan dhimin cawaalow haddaanan dhiman haddaan cidlay dhexdhigin wallaahi waan ku dhowrayaa dhaadii kale waxaan lahaa cawo kalabe habeenkan dhalanayo dhulkeenna xuroobayo cadownagi habeenkan dhalanayo dhulkeenna xuroobayo jirsheeyaha naga dhacbacay innagay nagu dheertee dhab baanu xadraynayaa dhaadii kale waxaan lahaa wax loo dhiga lama arko innagay nagu dheerto dhankeenna ku weyntee dhab baanu xadraynayaa insha allah intaas ayaan ku soo dhoobayaa dhamaan waan idin salaamayaa cawo kale waa cawadii uu yidhi cabdullaahi suldaan tima hadda sareeyo ma nusqamo uwa midaynu sugayne kana sinta la saare intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladdan oo isugu jiray ganacsato, aqoonyahano iyo sidoo kale marti sharaf kale. Soomaaliya, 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 idinkana noolaada. Waxaan marka hore aan soo dhaweynaa maalmahan ka soo horreeyey xildhibaankeenna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka haye ree Ankara, ree Ankara ha ceeboobin aan isdhegaysanno, ha la aamuso, wax yar aan isdhegaysanno. Xildhibaanka Mahad Cawad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka xilli dheer, wax badanna aan soo wada kifaaxnay safiirka, safiir jaamac aydiid, qunsulka, saaxiibka ugaaska ugaas bishaar, dhammaan diblomaasiyiinta, sidoo kale ambaasadarka iyo assistant ambaasadarka, dhammaan marti sharafta, dadweynaha kala duwan ee caawa waxaan iloobay jalankii oo military ataajeegeyna, raggaasoo dhan waan raggiigii raggaan soo wada kifaaxnay. Waxaan rabaa inaan caawa idin kala qayb galo munaasabaddan xafladda qiimaha leh ee loogu talagalay xuska sanad guurada 26-aad 26-aadkii juun toddobaadkii gobonimada 26-aadkii juun 27-aadkii iyo 1-dii luulyo oo kulmisay munaasabadahaas oo dhan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan idin kala qayb galo
munaasabadda qiimaha leh intaas markaan ilaahdo waxaan rabaa inaan idin sheego wax yar aan isdhageysano munaasabadan maadaama aan xuseenno waxaa fiican in la isdhegeysto waxa loo yimid in la isdhegeysto waay markaa isdhegeysano reer Ankara waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto halgankii dheeraa ee Soomaaliya ay u soo martay gobolnimadeedii iyo dad badan oo maanta u dhintay sidii loo gaari lahaa guushan aad arkaysaan oo maanta Soomaaliya meel walba ay ka xusayso gudaha iyo dibaddaba maadaama ay taas tahay waxaa fiican inaan si fiican u wada xusno waqtiga oo ciriiri waxaan rabay laba eray kaliya inaan idhaahdo Soomaaliya maanta waxaa ka dhashay dowlad dowladdaas ka dhalatay maanta waxay sugaysaa dhalinyaradiina waay waxay sugaysaa inaad taageertaan waxay sugaysaa inaad wax la qabataan annagu waa soo kifaxnay waa soo shaqaynay waa sii soconnaa laakiin cidda iska leh dowladdaasi oo u baahan in ay difaacdaan waa idinka waxaan rajaynaa inaad difaacan doontaan waxaan rajaynaa in Soomaaliya aanay dib u noqon doonin oo hore ay u socon doonto waxaan rabaa inaan meeshan uga mahadceliyo dowladdan walaalahaan nahay Turkiya waxaan uga mahadcelinayaa aniga waxaan ahaa dadkii dalka joogay sanooyinkii badnaa ee burburka Soomaaliya ka jiray waxyaabaha aan dowladda Turkiga iyo madaxweynahooda hoggaamiyahooda Tayyip Erdogan aan ku ammaanaa isaga iyo dowladdiisa waxay tahay Soomaaliya dalalkii soo maray oo dhan uma qabanin arrin uu u qabtay madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisa iyo shacabiga oo Turkiya arrintaas waxay tahay oo aan xusayaa idinkana aan rabo dhallinyaratiin inaa ogaataan waxaa soo maray Yurubiyan waxaa soo maray Maraykan waxaa soo maray dalal badan oo deriska ma dhicin dal dadka Soomaalida u dhisa ciidankooda Turkiya waxaan u haynaa abaal aan duugoyn gaar ahaan waxaan abaal weyn uga haynaa madaxweyne Tayyip Erdogan sababtoo wuxuu ahaa Soomaaliya oo ay hawada ka xiran tahay oo reer galbeedku ay ka tageen madaxweyne Erdogan xaaskiisa madaxweyne ku-xigeenkii marka wasiiro waxaasi oo dhan iyo waxay tageen Soomaaliya waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay ama dalkii ugu horreeyay ee fura hawada Soomaaliya taas marka waxay noqonaysaa xasuus weyn waxaan kaloo uga mahadcelinaynaa waa dalka keliya ee kumanaan kun oo arday oo Soomaaliya waxbarasho siiyo sidaas awgeed waxaan rabaa waxay waxoogaa bareeshar igu hayo yarka waxaan rabaa inaan idiin sheego Turkiya waxa way abaal gaar ah oo aanan weligeen dadka Soomaalida waxaa la rabaa dhallinyaro inaan xusnataan Soomaaliya abaalka ay u galeen cid u gashay male sababteeduna waxay tahay ninka kuu dhisa ciidan waa nin raba ama dowlad rabta inaad wax noqoto Turkiya marka waxa abaalkeeda ma gudi karno waxaan ku soo geynaa waxaan leeyahay Turkiya tishakalar Turkiya ha noolaato Turkiya ha noolaato Asalaamu calaykum Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal waan wada salaamayaa dhammaantiin mid kastaba mansabkiisa anigu salaamayaa mar weyn iyo mudanayaal waxaan khaasan horta sii salaamayaa walaalkay gudoomiye bile safiirka Soomaaliya shicib weynaha yar iyo weynba anuu ilaween madaxweynaha Soomaaliya waxaa ii ah farxad inaan idinkala soo qayb galo farxaddan xafladdan quruxda badan ee lagu xusayo Kowda Luulyo ee isbuuca xorriyadda
ee Soomaaliyeed ee Soomaali ku dhantahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka reer Jabuuti oo aad u taqaanaan heel qaran waxaan idinku hambalyeynayaa isbuuca xurriyadda Kowda Luulyo walaalayaal waa inaan xoojinaa isdhexgalka shacabka Soomaaliyeed iyo ka reer Jabuuti ee degan dalka Turkiga sidaan iskaga kaashano wax kasto oo nasoo food saaro ee ku saabsan nidaamka Turkiga ee isbedbedelaya walaalayaal Soomaali weyn ha noolaato Soomaaliya ha noolaato shicibka Soomaaliyeed ha noolaado meel kasta uu joogaba madaxweynahooguna ha noolaado guul baan ii rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jaaliyadda sharafta badan ee reer Turki maanta maalintiina weeye madaxda idinkaa ka horeeya shacabka Soomaaliyeed ee xorriyadoodii iyo madax banaanidoodii iyo gobolnimadoodii xusaya dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu safiirka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga ku-xigeenkiisa waxa weeye uu qaybsanaha arrimaha difaaca wakiilada kale safaaradda ka socda madam elef oo ah agaasimaha koonfurta iyo bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay ku-xigeenkeeda faatix dhammaan marti sharafta kale maanta nala joogta dhallinyarta ururka ardayda Soomaaliyeed ee sharafta badan leh noo soo agaasimay barnaamijkan wanaagsan jaaliyaddeenna Soomaaliyeed dhammaan xisbiga dalkan xaakimka ka ah dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qolada Turkiga un baylar bayanlar kendileri tanıtayım hatta bak bizim bu adama duyurumuzun biri hepinize hoş geldiniz diyor sefalar getirdiniz diyor hocam baarlamaankiinnii soomaaliya idin ku matalay anigoo maanta wakiil ka ah salaan diiran baan idinkaga sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeedna asagaaba soo socdo idin keeni doona salaantiisa insha allah Türk parlamentoda sizin büyükleriniz adına konuşarak memleketten size sıcacık selamlar getirdim. Cumhurbaşkanı kendisine selamlar getirdim ama kendisi gelip zaten falan selamlar verecektir diyor. Waxaad maanta muujiseen miisaanka ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Turki ay leedahay gaar ahaan miisaanka ay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Ankara mustaqbalka Soomaaliya macnaha aad ku yeelan doontaan iyo talada Soomaaliya qaybta ku yeelan doontaan ayay maanta xusaysaa waxaan idiin sheegayaa qiimo aad iyo aad u weyn ayay dowladdiina federaalku idiin haysaa dhankiina lasoo fiirinayaa ama ganacsatadiina ha ahaato ama kumaanka kun ee ardayda ah ee dalkan ku barata ha ahaato waxa weeye dalkiinu waa idinku xisaabtamayaa annaguna waa idinku xisaabtamaynaa waxaan doonayaa inaan iskula dardaaranno 62 sano ayaa laga joogaa midnimadii Soomaaliyeed dhowr arrin baa waxa weeye dhacday oo 26-kii Juun waa tii aad u dabaal degteen waa markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed geyiga laga taago ayay ahayd Kowda Luulyo dhowr wax bay xambaarsan tahay
waxay hambaarsan tahay xurriyadii koonfurta Soomaaliyeed. Waxa kale oo hambaarsan tahay midnimadii ay waqooyi koonfur ay midoobeen oo ay samaysantay jamhuuriyaddii ugu horeysay ee Soomaaliyeed. Waxa la dhigi jiray jamhuuriyadda Soomaaliya la dhigi jiray ama jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda labaad waxa la dhigi jiray Somali Democratic Republic. Dadka waaweyn ee xoogaha dhaadka dhexe ahaa waxa weeye xusuusta jeneraalka iyo xusuusta tana hadda ku jirnana jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed baa la yiraahdaa waa jamhuuriyadda saddexaad. Gruubkiina yaryar waxaad ka mid tihiin, ta saddexaad baad ka mid tihiin. Waxa weeye jamhuuriyaddii baa dhisantay. Sizler Türkiye'deki özellikle Ankara'daki öğrenciler olarak sizler bu memleketi çevirecek, bu memleketi değiştirecek sizlersiniz diyor. Hepimiz sizi ya gözle bekliyoruz. Herkes size hesaplıyor diyor ve sizi bekliyorsunuz. Özellikle yani Somali'nin çok böyle kısa tutacağım. Üç cumhuriyet vardı diyor. İlk cumhuriyet Somali Cumhuriyeti. İkincisi Somali Cumhuriyeti. Üçüncü Somali Federal Cumhuriyeti. Bizler üçüncü nesiliz yani biz sadece Federal Cumhuriyetiyiz. Onun için bir daha başa dönüp Somali Cumhuriyeti olarak yapmaya inşallah niyetliyiz. Ama memleket bizi gözlüyor. Herkes bizi ya gözle bakıyor. Bakalım biz nasıl olacağız. Marar badan baad maqashaan wax dhib leh. Waxaad maqashaan qabiyaalad. Waxaad maqashaan in oo laysriixriixo. Waxaad maqashaan in oo waxa weeye laysmidabta kooro. Waxaasoo dhan waa sunnaha noloshay ka mid tahay. Meel walbay ka jirtaa, ummad walbana dhib waa qabtaa. Laakiin waxaad xasuusnaataan inaad nasiib leedihiin. Gebigiinnuba hal luqad baa ku hadashaan oo Soomaali baa tihiin. Hal dhul baa idinka dhexeeya. Waxa weeye diin Islaam baa idinka dhexeysa. Ummad baa tihiin hadday dowlad jirto iyo haddayna dowlad jirinba. Waryaha Soomaaliyaad leedihiin. Ummad kaloo intaas sheegan karta adduunka Ilaahay kama jirto horta ogaada nasiibkaas aad leedihiin. Birçok negatif ve kötü şeyler duyuyorsunuz. Yolsuzluk, ırkçılık, renk ayrımı falan filan bütün şeyler duyuyorsunuz ama bir tek şey unutmayın diyor Sayın Badem Ödüğümüz. Tek milletsiniz, Somalisiniz. Tek din paylaşıyorsunuz, hepimiz Müslümanız. Tek din paylaşıyoruz, hepimiz Somalice konuşuyoruz. Bu bizim en büyük şansımız ve bunu dünyada paylaşan başka bir millet yoktur bizden başka. Bunu hiç bizim anımızda. nimcadaas oo ilaahay idin siiyey waxaa haddana idin siyaadisa dad karti leh oo qiimo badan ayaa tihiin oo waxa weeye isku hiiliya oo martida soora oo isjecel baa tihiin markaad doonaysaan inaad wanaag samaysaan. Wuxuu ii sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopian waa marti u ahay. Markaasaa wuxuu yidhi annagu 20 qoomiyadood oo 20 luuqadood ku hadla ayaan xukunnaa. Mid keliya oo dhaqaaqi karaa ma jirto haddii dowlad la'aani dhacdo oo aanu biyo iyo raashin aanan u haynin waxa weeye meeshaas uu ku dhimanayaa. Idinku dowladnimada raadinaysaan maxay tahay buuri dowladnimo yar baad u baahan tihiin oo dadkiina inaad boliis iyo cadaalad yar u samaysaan baad u baahan tihiin iyagaa dhaqaale samaynaya, iyagaa ganacsanaya, iyagaa caalamkii u socda, iyagaa maraakiib raranaya, iyagaa diyaarada wata, waxba uma baahnadin buuri idinku yahay. Cashuurta le maa ka aruursataan? Marka maanta oo kale waxaan u dabaaldegaynaa wanaageenni iyo midnimadeenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenni ayaan u dabaaldegaynaa. Maalin farxadeed weeyaan sanad walba inaan sidan oo kaleeto isugu nimaadno. Isbarashadiinna ku jirta inaad ummad tihiin baad ku ogaanaysaan. Hal fariin ayaan rabaa inaan idinkaga tago, waxa weeye dalkanaad joogtaan ambaasador jaamac keligii safiir kama aha, idinkoo dhan baa safiir ka ah. Qof walboo Soomaali ah, walaalayaalow, dadkan waa na jecel yihiin, dadkan macno badan bay noogu fadhiyaan, dalkeenna horumarkiisa qayb weyn bay ka yihiin. Ilmaada rayaalow, talow hana nacsiinina dadkan.
walaalayaalow hal la dhowro dalkan si wanaagsan ha loo socdo yaana lagu buuqin dhaqanadeenna aanu isla naqaanay ha laga daayo leexleexadka ha laga daayo sharciga ha lagu socdo jidka saxda ah la maro walaalayaalow haddaanu dalkeennu soo kharibnay marti baan nahay kuwii jiray america iyo kuwii jiray australia iyo kuwii yurub jiray ilmihii waa la soo carareen meeshan ay la yimaadeen jawigan islaamka ah ee deggan ayay doonayaan inay ilmahooda wax ku bartaan yaan laga kharibin ha la ilaaliyo annaguna waxaa ballan ah madaxweynihii hore waa ka yimid oo shaqo qabtay madaxweynahani waa soo socdaa isaguna shaqo idin qaban doonaa war wanaagsan baad heli doontaan idinkuna dhexda ha la dhuuqsado ha lays adkeeyo qof walba magaca soomaaliyeed buu sidaa waa ilaalinaynaa annaguna idinkuna ilaaliya is-ilaaliya ha lays jeclaado garabka ha lays qabsado ha laysku hiiliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaato ugu horeyn waxaan salaamayaa safiirka dalka turkiga mudane jaamac ciidiid iyo safiir ku-xigeenka mudane bashaar ugaas iyo xildhibaanka mudane mahad cabdalla cawad gudoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh isugu jira rag iyo dumarba iyo walaalaheena turkida dadka martidan ugu ah caawo farxaddan qiimaha iyo qaayaha leh marka labaad waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed anoo ku hadlaya magaca ganacsatada dalka turkiga golaha ganacsatoo dalka turkiga maalinta qiimaha iyo qaayaha leh ee taariikhda ay kowdaluuliyo ayaa ah maalin ee ku asteemaysan maalintii ay midoobeen gobollada waqooyiga iyo koonfurta maalintaasoo ah maalintii ugu horreysay ee calan soomaaliyeed uu ka gabbado dhulka soomaaliya haddaba sidaa daraaddeed waxay ku astaamaysan tahay maalinta 26-da sida aan soo dhaafnay maalintii calan soomaaliyeed uu ka gabbaday dalka soomaaliya maalinta kowda luulyana waxay ku astaamaysan tahay maalintii ay midoobeen labada walaalood waqooyi iyo koonfur sidaa daraaddeeda dhammaan walaalaha soomaaliyeed meelu bay joogaan maalintaas qiimaha iyo qaayaha leh waan ugu hambalyanayaa hambalyo sidoo kaleeto waxaan dhalinyarada soomaaliyeed aan rabaa inaan iyagana ula dardaarmo xorriyaddaas qiimaha iyo qaayaha leh ayna dhaxalsiiyeen awoowayaasheen inaan noqono kuwa ilaaliya booskeeda na geeya laba gobol ayaa midoobeen ilaa iyo hadda waxaa naga maqan saddex gobol maanan arkin madaxda soomaaliyeed markay khudbeynayaan ama dhalinyarada soomaaliyeed ama aqoon-yahanada kuma soo daraan saddexda kaleeto waxaa lagu ekeysiyey soomaaliya inay tahay labadaa gobol u kaliya haddaba marka annaga haddaan dhalinyarada nahay waa inaan ku baraarugnaa inay jirto saddex qabyaha oo ay awowayaasha nasiib ku yeelan in ay keenaan saddexdaasi calanka waa noogu taallaa marka waxay sugaysaa loo hambeeyey waa annaga waa in fakarkeenu uu ka weynaadaa labada gobol oo kaliya hadda hal gobol oo ka mida naga maqan yahay oo walaalaheena tabasho ay ku maqan yihiin waxaan insha allahu tacaala rajaynaynaa madaxda sharafta leh ee hadda na hogaaminaysa in ay iyaguna walaalaha soomaaliyeed ee naga maqan tabashada ku maqan inay qanci doonaan keeni doonaan mideeni doonaan haddaba soomaalida annaga waxaa jiray 2006 waxaan isla urur aan lagu magac darnay ururka dhalinyarada isbedeldoonka soomaaliyeed niso lagu soo gaabiyo ururkaas ahdaaftiisa waxaa ka mid ahay walaalaha soomaaliyeed shanta soomaaliyeed inay ku midoobaan ilaa waxaan gaarsiinay gobollada waqooyi ururka ruuxiyiintiisa weli way jirtaa oo waa qaar ka mida dowladda xilaad bay ka hayaan qaar ka mida waa xildhibaano qaar waa wasiiro qaar kalena gudoomiyaal gobol waay ururkaas marka hadafkiisu wuxuu ahay hambidii ay walaal waxaan dhahnay halkudhig noo ahay awowayaasheen dalkani soomaaliyeed dalka soomaaliyeed waxay ku dhiseen iskaa waxa u dhiso kuwii ku xigay ee aabayaasha noo ahay ee annaga aabayaashii da-dooda ku aadanay iskaa wax u dumiya iyagoona ka fakerin marka ay maamul ka hor imaanayaan ama dowlo markaa jirta ay mucaaradayeen ay rabeen inay meesha ka wareejiyaan ciddii u bedeli lahayd iyo nidaamka sistamka qoladii loo wareegi lahaa iyagoon diyaarin ayay naceeb iyo xamaasad markaa haysan darteed dowladnimada soomaaliya booska uga saareen hadda annaga waxaan la sugaysaa marka iskaa wax u dhiso iskaa wax u dayactiro inaan dib aan dalkii u dhisano dhalinyaraduna ay afkaartooda mideeyaan qadiyadda soomaalinimada ahaa nagu dafiran iyadaasaana ku canabaali karnaa
dhamaantiin waad salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh. Waalaykum salaam waraxmatullaahi taala wabarakaatuh. gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara mudane Cabdiqaadir Nuur Bilaa ayaa dhankiisa ka hadlay isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Turkiga gaar ahaan Ankara in ay muujiyaan isku duubni maalmaha loo dabaaldegayo xafladaha gaarka ah ee uu dalkeenu gaarka u leeyahay. Waamaysantiin dhammaan caaw waxaan ugu salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo marti sharafta qeybaheeda kala duwan ee caawa xafladan xusuusta mudan isugu timaaday ee ugu horeyso safaaraddeena qiimaha iqaayaha leh kunsulaarka safaaradda qeybtiisa koowaad iyo qeybtiisa labaad madax ka socoto wasaaradda arrimaha dibadda u qeybsamaha Afrika mudan elif dhaqaatiirtii waddanka naga soo caawisay dhaqaatiir badanaa na soo caawisay iyo dhammaan macalimiinta turkida ah ee ardayda waddanka luqadda ku barato baro dhammaantooda waxaan idin leenahay kusoo dhawaada mar labaad mar saddexaad waxaan u dabaaldegayna waxaa waaye sanad guuradii 62-aad maalintii aan midownay xorriyaddana aa qaadanay 26-kii June iyo 10-kii Luulyo midowda kolley waa ka dharagsannahay wax badan oo arrintaas ku saabsan. Waxaa rabaa sidaan oo kale halkan inaa ugu mahadnaqo barnaamijkan ugu faa'iidaysto walaalaheena Turkiga oo runtii annagoo ku dabaaldegayna waddan qurbe ah in Soomaali badan waddankan ugu faa'iidaysteen dhan waxbarasho dhan dhaqaale ah nooc waliba ay tahay. Hadal badan ma jiro madaxda iyo dadkii kale naga dambeeya oo kelmaddii ku saabsanayd barnaamijkan ah mar labaad mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed ee degan Ankara guud ahaan Turkiga waxaa idin leenahay soo dhawaada guul iyo kheyr aad idin rajaynaya. Asalaamu calaykum. waxaa bilsanaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee amuuraha militariga General Garabey oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday halgankii ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u soo mareen xornimada dalkeena, isaga oona ku booriyay dhalinyaradii kasoo qayb gashay madashaasi in ay muujiyaan midkaas la mid ah islamarkaana ay u istaagaan sambata bixinta qarankeena. iyo madaxda diblomaasiyiinta ee la fadhida iyo saaxiibada nagala soo qayb galay caawa xafladda qiimaha iyo qaayaha ku leh qarankeena Soomaaliyeed ee sanad guuradii 62-aad ee 1960-kii laga joogo. waxaan caawa u mahadnaqayaa dhammaan ka qayb galayaasha gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka kasoo taga xaafadaha kala duwan ee farxaddan caawa halkan aan isu wada nimid mahadda Ilaahay ayaa iskale. alxamdulilahi rabbil caalamiina. waxaan hadalkayga ku sii darsan lahaa naadiga dhalinyarada ah ee isku xilqaamay inay na hogaamiyaan muraayadda nuurkana ay noo shidaan ee isbaray inay caawa brogaraamka lagu farxay halka ay keenaan. waxay taasi calaamad u tahay baraanuga dhalinyaradaydu inay ku baraarugsan tahay qarankeena inay didibada u aasaan, iyadoo aan ognahay dhalinyaro farbadan caawa inay ciidda iyo calanka hadda caawa ku dhamaashaadayna ay u hore dhiiggooda ayna ku jiraan raaca hore ee cadowga kulala dagaalamaya, kuna dhaawacmeen, kuna dhinteen, kuna naafoobeen. taas waxaa daliil u ah inaatiin hormuudiyaashii qarankan midibadiisa ugu aasnaa 1964-tii dhalinyaradii Iswaayeel shirkii ugu horreeyay ay qabteen 13 ay ahaayeen. riwaayo kalena waxay leedahay 210 ay ahaayeen. inta kale way baqdeen, laakiin 13-kaas ayaa ogolaatay inay gumaystaan u tagaan oo ay weydiistaan in ay loo ogolaado in ay 13-kooduba ay isu yimaadaan. dowladdii ictimaalka ahayd markaa dowladdii Talyaaniga markii ay meesha ka baxday, dowladdii Ingiriiska markay timiday, maayarkii ugu horreeyay ay yimid ayaa 13-kaas waxay ogolaysiiyeen in ay aqbalaan inay fadhiistaan iskula yimaadaan loona ogolaado. taas ayaa halkankii dhalinyaradu ku bilaabmeen caawa oo laga joogay 62 gurada. waxaan arkaynaa inay dhalinyaro gabdha ah iyo wiilalba ay hormuud noo yihiin. sharafta iyo wanaagga aan leenahana caawa u hurayaan
dhalinyaro fara badan oo dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliya ku biirtayna ay furmaan noogu jiraan. Waxaan leenahay dhalinyaradu ha guuleysato, xoogga dalka Soomaaliya ha guuleysto, ummadda Soomaaliya ha midowdo, cadowgoodu ha dhaco, saaxiibtinimada alla leena wadanka Turkiga ha kor maro, adiguna guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Masuuliyiinka socota wasaaradda amniga dibadda ee dalka Turkiga iyaguna munaasabadda lagu casuumay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalmaha xurriyadda ee qarankeen, iyagoona sidoo kale sheegay in ay hambalyo ugu sidaan shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo dowladooda. İyi akşamlar, merhaba, selamun aleyküm. Benim adım Elif ve ben Dışişleri Bakanlığı'nda Somali'den sorumlu genel müdürüm. Ne kadar şanslıyım ama bu gece Somalice sizin dilinizi konuşmadığım için üzgünüm. Ama her şeyi anladım, her şeyi. Çünkü kalpten. Hepinize çok teşekkürler. Ben Afrika'da büyükelçiydim. Güney Afrika Cumhuriyeti, Pretoria, Johannesburg. Orada çok büyük bir Somali diasporası var. Bizim kardeşimizdi. O zaman tanımıştım sizi. Ama Ankara'da daha güzeli, daha büyüğü varmış. Çok mutluyum. Ankara ban si badan oo weyn ugu bartay ee daha güzel. Sibi ana olsun. Ve neden daha güzel biliyor musunuz? Çünkü siz buradasınız, kendi memleketinizdesiniz. Biz buradayız, sizinle aynı memleketteyiz. Elalay, sizden bir gün sivan aksın tay. Dikko halka ben çokta, ülkeyi dinle çokta. Ana bu halka ben çokta, ülkeyi nerede çokta. Sizi kıskanabilirler. Kulak asmayın. Somali demek, Türk demek bizim için ve biz de kendimizi Somali görürüz. Bir şey daha. Size çok güzel haberlerimiz var. Dışişleri Bakanlığı olarak ve Türkiye Cumhurbaşkanlığı olarak, ama şimdi söylemeyeceğim. İki gün bekleyeceksiniz. Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan verecek, çok sevdiğiniz biriyle. Burakani adliye adlı kurbadan ama adliye adlı konaksan ve hayli şöyle gidiyorlar ama şerhü dönem medahuyun adlarken Türkiye'de Sayın Recep Tayyip Erdoğan sadece şirin. Tamam mı? Hepinizi çok seviyoruz. Ben de bizim bakanlığımız, bizim milletimiz. Bu gece de çok mutlu oldum. Bizi hep çağırın. İyi eğlenceler.
mutlu olsun bağımsızlık günü Somali'nin. Bir dahaki sefere Somalice söyleyeceğim. Tamam. ugu dambeyntii xaflada ayaa waxaa soo xiray safiirka safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga mudane jaamac aydiid oo ugu mahadceliyey ururka ardada Soomaaliyeed dadaalkii ay ku bixiyeen qabsoomidda xafladan iyo sidoo kale taariikhda ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan muhiimadda ay leedahay in la xuso maalmaha xurriyadda iyo halgankii ay dhalinyarada Soomaaliyeed u soo galeen qaranimadeena. aad iyo aad baa loo faraxsan yahay burada heerkas jook mutlu doorumo dooru madaxda halkan fadhida gudoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye kuxigeenka hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana xildhibaanada ka mid a qaranka golaha shacabka mahad cawad danjire dinaari saaxiibkay, madaxda safaaradda oo dhan, director generaalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Elif Hanim, ku-xigeenkeeda Fatih Ak, martida kale ee Turkida ee meesha fadhida halkan kasoo qayb gashay nagu sharaftay, madaxda jaaliyadda, madaxda ardayda, madaxda ganacsatada, hoosh gaal dinis, sharaf dinis. Maanta hadal badan ima furna, maanta oo kale hadal badan ima furna, waynu dabaaldegaynaa, waynu wada faraxsannahay, waynu isu hambalyaynaynaa. Soomaali oo dhan meelay joogto, adduunka dacalladiisa, qaarad kasta iyo waddan kasta Soomaalida ku nool waa isu hambalyaynaynaa. Soomaalida Turkiga ku dhaqan waa isu hambalyaynaynaa. Ardayda Soomaaliyeed oo xafladdan quruxda badan soo qaban qaabisay waa u hambalyaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Hawl fiican baad qabateen, waa isxoreyseen, meelaad joogtaanba aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad baa u mahadsan tihiin. jaaliyadda Soomaaliyeed ee madaxdeeda halkan fadhido oo idinkuna ka tirsan tihiin, aad baan idinkana idinku mahadcelinaynaa. Hambalyo kadib caawo kale de laysaga sheekayn maayo waxa weeye waa 26 sannadood baa laga joogaa habeenkan oo kale iyo habeenkii 26-ka Juun dadkii noolaa xilliga in yar dareenkiina dib u celiya 26 sannadood ka hor 26-kii Juun dadkii habeenkaa joogay oo innagoo kale ahaa dareenkay ku noolaayeen hal mar dib u celiya dareenkiina. Suureeya ama dareema ummad 100 sannadood gumaysi ku soo jirtay. 100 sannadood waa imisa? Waa 3 jiil weyn. Ummad aan xor ahayn oo calan shisheeye dhulkeeda ka taagnaa oo dadkooda mar walba hoggaan lagu xidhanayay oo aysan xor ahayn oo diintooda xor u ahayn oo siyaasadooda xor u ahayn oo dhaqaalahooda xor u ahayn bal suureeya habeenkaa farxadday farxeen. Waxaan loo ooyayaa ilmadu iga qubanaysaa in nin khiyaarka loo diido la addoonsadaana
habeenka markuu lahaa waxa uu sawirayay 100 sanadood gumeysi faransiis iyo talyaani iyo ingiriis iyo amxaaro ninku hoos jiruu ahaa waa markuu lahaa ninkii gabiyeeyay axmed ismaaciil qaasim habeenkii 26-ka wuxuu joogay cadan 26-kii juun annagu calansaarkaanu naqaanaa habeenka 26-kii juun habeenkii calansaarka axmed ismaaciil qodax welimanagaasi ree argaysuu ahaa waa la wada garanayaa gabyaayada soomaaliyeed gabyaayada ugu waaweyn buu ahaa qaasim buu ku magac dheeraa dhowaan buu dhintay ilaahay hawo naxariisto cadan buu joogay wuxuu nasiib u waayey inuu hargeysa joogo calanka laga taagay oo magaaladii isagu uu ku dhashay ah wuxuu yidhi allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiye darwiishka waa garanaysaan allow yaa dabaaldeg iyo farax kula dul eedaama allow yaa dadkii yidhaa dowladnimo qaaday allow yaa dadkii yidhaa dowladnimo qaaday dhaxuu ku daakiray xaqoo naga doxsoonaaye allow yaa dalluuntii iyo qabriga dib uga soo saara allow yaa dirkii doodimeel doono fari ciisa allow yaa darmaan farataqaan duqa u heeseeya allow yaa darmaan farataqaan yacni waa geenyo tababaran oo fuulimaadka taqaana wey allow yaa dhammaan allow yaa darmaan farataqaan duqa u heeseeya allow yaa daleedada taleex ugu damaashaada allow in dariiqadii nooshahoo dunida sii joogto oo dabkuu shiday rag kala dagoybay sii saaran allow yaa haaflama daaliya daacad ugu sheeg wuxuu ahaa ismaaciil qodax wuxuu lahaa ninkii kale oo loohan jiray timacadde isaguna wuxuu yidhi timacadde gabayga geeraarka waad wada garanaysaan calansaarka habeenkii 26-kii juun buu isaguna farxaddiisa hayn waayey wuxuu yidhi soomaalo calan taagta saaka noogu horeysa soomaalo calan taagta saaka noogu horeysa saddex wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad laygama yaabo safradda waa taqaanee yacni ma gaajoonaya saddex wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad laygama yaabo waa farxad baa igu filanba xorriyaddii calankaasa igu filan buu leeyay naftayda saaxirkii naga guuriyey ka nasiib ka nasaar saaxirkii naga guuriyey ka nasiib ka nasaar waxa weeye cabdillaahi suldaan timacadde ilaahay u naxariisto mabeenka 26-ka juun iyo 1-da luulyo iyo 7-ka juun 7-ka juun waa xorriyaddii jabuuti xorriyadda jabuuti waa dal soomaaliyeed dowladdii soomaaliya xilligaa jirtayna waxay ka qaadatay dadaal aada u weyn bay ku bixisay meeshii dowladda jabuuti laga rabay laga doonayay inay soomaaliya ka mid noqoto faransiisku markuu diiday waxay idhaahdeen keligeed haddaba ha istaagto xorriyad si waxay ku gateen xorriyadda jabuuti soomaalidii xilligaa joogtay midnimadii bay ku gadatay dowladdu markay inaga burburtayna de waynu ayna waad aragteen dowladdii soomaaliyeed keligeed jirtay bay noqotay dareenka xilligaa jiray aada iyo aada baa looga gabiyey aada baa maaragtay dadkii rag iyo dumar loo ilmeeyey habeenka waxaa la filayey wixii dhib la soo maray dowlad lagaga baxo in la helo dhallinyaradii halkan ka gabyasay ama riwaayadaha ka dhigasay dareenkooda waa dareenka dhallinyaro kastoo soomaaliyeed meelay joogtaba ay qabaan oo ay saluugsan yihiin
maxaa maanta bedelay dowladnimadii? Sidee bay noqotay waddankeenii Soomaaliyeed? Sidee buu noqday? Maanta xor ma nahay? Dowlad ma haysanaa? Dhaqaale ma haysanaa? Dalkeennii waxbarasho fiican ma haystaa? Sannadood maxaa noo kordhay? Qof kastoo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ahi maanta joogaa wuu tabayaa waxa ka maqan. Aniguse waxaan waafaqsanahay guddoomiye mahad cawad, baan waafaqsanahay. Waxaan kaloo waafaqsanahay rag fara badan oo ila mid ah. Soomaalidu maanta caqabadaha hor yaalla waxaa ka badan fursadaha ay haysato. Inaynu dowladnimo helno caqabadaha inaga celinaya waxaa ka badan fursadaha aynu haysano. Qaar badan guddoomiyaha sheegay waxaynu haysanaa dhallinyaro waxbaratay oo halkan jooga, waxaynu haysanaa dhallinyaro dareenkoodu toosan yahay. Waad arkaysay riwaayaday dhigayeen, waxay muujinaysaa dhallinyaradeenu inay bisil yihiin, inay wacyi leeyihiin, inay aqoon leeyihiin, inay madaxdooda ka fiican yihiin. Dhibaatada maanta dowladnimada Soomaaliyeed haysataa shacabkana maaha, dhallinyaradana maaha, shacabkana maaha, dhallinyarada maaha, waa ragga uu inala jooga. Mahad cawad baa dhibaatada oo dhan ka masuula. 76-kii timacadda wuxuu yidhi Cabdillaahi Suldaan, timacadda wuxuu yidhi in yar maansadaa si fiican u dhegaysta, wuxuu yidhi madaxweyneyaal iyo wasiir, madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay, maskaxdii wacnayd iyo dadkii meel u wada jeeday, nimankii malmalay waa kuwii maalay keligoode, hadday maalintaa u kacaan midho ma weyneene, marnaba yaynaan dhicin. Kuwii maya ku soo gooyey, kuwii muusanow iyo tolaay nalagu meeraystay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhan u moosay, suntay nagu mudeen wiilashii laysmartii waayey. Cabdillaahi Suldaan timcadda wuxuu tuunsan yahay dadka waxa qabyaalad u kala googooyey, waxa dowladnimadii banshariyey, dadkii midaysnaa ee dowladnimada rabay, nimankii dhabarka ka jabiyey inay madaxdi yihiin. Maanta Soomaali ilaa iyo 60-kii runta haddaynu sheegno hoggaan xumaayna haysataa. Haddaad doontaan aniga ugu daraa, laakiin waxaan qirayaa oo taariikhdu qirasaa in waddankan hoggaankiisu halkaa dhigay. Maxaan saa u leeyahay caawa dhallinyarada niyadda fiican ee caawa halkan fadhida, ee riwaayadda fiican noo dhigay, ee saarka fiican noo akhriyey, ee gabayga fiican noo akhriyey, ee dhaantada noo tumay, eena marxabaysiiyey. Adduunka meel kastay joogaan, waddankay joogaan, dibaddiisay joogaan, waxaad tihiin mustaqbalkii Soomaaliya. Marka laga hadlayo warbaahinta ama meelaha social media la yidhaahdo, dhallinyarada dareenkoodu waa mid keliya, taasaana ka dhigasa Soomaali in mustaqbalkeedu fiican yahay, taasaa ka dhigasa inaan la niyad jabin.